Shirka Golaha Amniga Deegaanada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulkaasi Jubbaland. Kulankani ayaa ahaa shir bishiiba mar lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlaa xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan amniga, waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii laga soo saaray shirkii hore, iyo waxa uu qorshayahay in laga qabto bishan soo aadan. Shirka waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ku jira golaha amniga. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Jaamac Axmed Cali afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland oo faahfaahiyay waxyaabihii shirka looga hadlay. Waxaa ka qabsoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, shirkaasoo ah shir bilo ah bil kastana la galo, ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna ku simaha madaxweynaha mudane Maxamuud Siid Aadan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen warbixino la xiriira xogta cadowga oo laga dhageystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixino la isku wadaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday asbuucii lasoo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iideyba ay kala faa'iideystaan ama shirka lagula wadaagay hay-adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in uu diyaar garowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, isla markaana hay-adaha kala duwan ee ciidanka ee heegan ku jiraan qodob bayna ka ahayd shirka. Qodobka ugu dambeeya ee shirka looga hadlay wuxuu ahaa in dib u habeyn iyo sidoo kale bannayn lagu sameeyo waddooyinka halbowlaha ah ee ku xira magaalada Kismaayo, deegaanada ay joogaan ciidamada sida deegaanka Baarsan Guuni iyo Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo Kismaayo. Waddooyinkaas oo lagu sameyn doono nadiifin dhanka dhirta ah, sidoo kale ammaankoodana la sugi doono si ay ugu nabadgalaan ciidanka iyo shacabka. Shirka ayaa madaxweyne ku-xigeenka inta socday waxa iyo golahuba ay dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen sanadka cusub ee 1443 oo maanta bishay. Xogaha kale ee shirka la iskula wadaagay, inta badan xoga amnibay ahaayeen hay-adaha ay khusaysay amniga ayaana loo gudbiyey, laakiin intaasaa shirka lagu jeexjeexay. Waxaa xusid mudan shirka inaysan kasoo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektorada 6, 2 iyo 3 sababo la xiriira cabsida soo saddex kacleynta cudurka COVID-19. Hase yaahatee, xogta shirka kasoo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaan aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City.